sida loo helo dulsaar hoose ama ahda gurigaaga. Ma rabtaa inaad dhigato dhowr kun lacag loo kaydsado amaahaha gurigu way sahlan tahay, waa in la isku dayaa uun. Kamila sidoo kale ayay samaysaa waa inay bangiga weydiisataa dulsaar hoose. Waxay hadda leedahay qiime dulsaar oo ah 2.75%. Imise lacag ah ayaa u dhigmaya markaa? Haddii aad hoos u dhigto saamiga dulsaarka 0.5%, waxaad dhiganaysaa 10,000 sanadkiiba haddii ay yihiin 2 milyan, haddii ay 3 milyan yihiinna 15,000, haddii ay 4 milyan yihiinna waxaa ku dhigmaya 20,000. Ma eegna sida ay u fududahay. Intii ay Kamila la hadlaysay bangiga, waxaad helaysaa talooyin ku saabsan sida hoos loogu dhigo heerarka dulsaarka. Halkan ayaa lagu dejiyaa qiimaha dulsaarka bangiga Norway. Dulsaarku waa 2.5%. Bangiga Norwayna wuxuu kor u qaadaa 0.25%. Sida caadiga ah, bangigu wuxuu dulsaara ka dhigaa 2.75%. Si aad hoos ugu dhigto, waa inaad gashaa financeportal.no oo aad ka baari karto dulsaarka ugu hooseeya. Waxaan eegay finance portaalan, waxayna wayna ka hooseysay tan anigu aan haysto. Tan ugu fiican ee aad ku heli karto dulsaar wacan waa in aad ka tahay xubin ururka shaqaalaha. Waxaan haystaa urur shaqaale oo heshiis la leh. Haddaysan waxba tarin, waa inaad u bandhigtaa amaahaha bangiyo badan. Kamila waa inay sugtaa 3 maalmood jawaabta ugu dambaysa. Markaana hoos u dhigay qiimaha dulsaarka xoogaa ilaa 2.59%. Aad uguma faraxsani, laakiin wax yar bay hoos u soo dhigtay.